calansida meydiya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subskribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid

warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyyaal ahi oo goor sii horraysay oo maanta ahi lagu garaacay agagaarka dhismaha xarunta madaxtooyada soomaaliya kuwaas oo si weyn looga dareemayay gudaha caasimadda dalka إلا أي أيوة أفر هوبية أيا اللغو صوو الرمية إن أي كرد عين حافظة كرد ودسمها حرونتا في الله صوماليا سيدا أي نو حقيقيا إلا وريدو هل كاسي كسوغن سيدا وكال ورباهين تقودها إيا الراضياش مغارد مقدشو أيا قبي أهام بسو تبين أي هوبية شاسي آقا في الله صوماليا مع الدقة سارها الرسمي غاها إيا كاني أو كسو آذي حل أي حرينيهين ودوين كمهيم كا كأهي إيا مغارد مقدشو إسلام مركاسينا شعب كصوماليات أي آد ciidamada ammaanka ayaa ku sugan jidadka waaweyn kuwaas oo loo keenay inay xaqiijiyaan amniga caasimadda oo uu maanta ka dhacayo shirweyne caalami ah isla markaasina heerkiisa u sarreeyo شركاني أو أحمد حساسية أيها كخيب خب جليه مدحونا هدل ككينيا مدحونا هدل كجيبوتي إيه رئيس الوزراء هدل كيتوبيه أو دمانتو إمين كقصور مجالد المقدسه سيد الاركانة وحا صور وزيره يا وزير سيد اوكالنا وحا مرحتويدا قصور دويني يا هجمهورية سوماليا مدنى حسن شيخ محمود مدح داني أو كم ay ciidamada ka joogaan soomaaliya ayaa ka shiraya amniga gobolka iyo la dagaalanka ururka argagixisada ee xagjiriinta ahi ee khawaariijta al-shabaab isla markaasina ka shiraya qaabkii loo ciribtiri lahaa dhanka kale ma jiro wax hadal ahi oo ka soo baxay saraakiisha laamaha <laughs> ammaanka oo ku aadan weerarkani maanta ka dhacay magaalada muqdisho si kastaba weerarkaani hoobiyyaasha ahi oo la rumaysan yahay inay ka dambayso ururka al-shabaab ayaa ah mid lagu qalqalgelinayo amniga maadaama caasimadda ay la ciirciirayso wufuud kala duwan oo caalami ah waana muddooyinkii u dambeeye shir heerkiisu sarreeyo oo lagu qabtay magaalada muqdisho toddobaadkii hore ayaa weerarkan lamid ah lagu qaaday agagaarka xarunta madaxtooyada kaas oo ay waxyeello ka soo gaartay dad shacab ahi oo deganaa degmooyinka xamarweyne iyo sidoo kale warta nabadda ee gobolka banaadir si kastaba ha ahaatee ilaa iyo hadda lama oga meesha rasmiga ah so ee laga soo tuuray maadaama hoobiyaha meel dheer laga soo tuuri karo isla markaasina ciidamada nisa ayaa iminka ku daba jiro in aysan mar kale arrintaasi soo laabanin wuufuudani iyo madaxda caalamiga ah ee ku sugan magaalada muqdisho gaar ahaan filla soomaaliya ayaa la doonayaa in aysan waxyaabahani marnabo qalqalgelin maadaama caasimadda ay iminka tahay meel amni ah si weyna loo adkeeya ammaanka wadooyin badan ayaa la xidhay xataa wadooyinka qaar ayaa loo diiday dadka shacabka ahi in ay lugeeyaan wadooyinka qaar ayaa la xidhay gawaaridana loo diiday halka qaarna loo oggolaaday in ay dadka shacabka ahi halkaasi lugku maraan سكستوا بها أهاتة وفود عالمي أه أي هالكاسي كشريعة وحان الله في ليا إلا بريطة إن أي هالكاسي جوجان ورمرتيد حساسي أهنا الله جسوا سارو جيست كلام مدح وينها جمهورية جيبوتي مدني إسماعيل عمر قيلة أو تسوق أنت جاري مقالة المقدسة اياه سوين لوجو سود ويج جرون كأذن عدي مقالة المقدسة مدح وينها سومالي أي أوجو هرت تجاي جرون كسي أو سود ويج ديكيس وحان سود سو سو وين تكأها madax kala duwan iyo saraakiil ciidan ugu horrayntii madaxweynaha dalka jabuuti ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka wuxuuna kadib salaan la dhex maray dadkii soo dhoweeyey ee halkaasi ku sugnaa madaxweyne geelle ayaa u yimid ka qaybgalka shirweynaha maanta ka dhacaya caasimada ee udhexeeya dowladda federaalka iyo wadamada deriska ah ee laysku yidhaahdo dalalka safka hore sidoo kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheih maxamuud ayaa muujiyey sida dowladiisu iyo ummadda soomaaliyeed ay usoo dhoweynayaan madaxda جار أهان مدحويني إسماعيل عمر جيل يوف دقيسة وحاء أون حسي دور كتاريخ جاء أه إيه ولا له أي كل يهين اسمها الدولة نمدا أمد صوماليات دني عيسى مدحوينها هجبوتي أو مدا شك هذا لي أي أقوم هاد عليا مدحوين حسن شيخ محمود دولة فدرة الصومالية يا شعب الصومالية صور دوين دو تديرن إلوسمي إيه يوم مرتجلين تشرك مهم كأه أه أمد صوماليات hogaamiyayaasha ka socda gobolka iyo dowladda dhexe ayaa ka arrinsanaya dagaalka ka dhanka ah khawaariijta al-shabaab oo caqabad weyn ku ah horumarka iyo nolosha shucuubta gobolka si kastaba shirkani ay maanta muqdisho ku yeelanayaan madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan dalka soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka admis ee ururka midowda afrika ayaa ah kii ugu horeeyey ee noociisa ahi oo ay dowladda soomaaliya martigeliso waxaana uu ku soo beegmayaa iyada oo lasii xoojinayo dagaalka kadhanka ah ururka al-shabaab isla markaasina meelo badan laga xureeyey si kastaba ha ahaatee shantii sanno ee lasoo dhaafay ee uu madaxda ka ahaa dalka maxamed cabdilaahi farmaajo shir iska dhaafe dalalka deriska ahi colaad ayuu ka dhex abuuray dhinaca kale dowladda soomaaliya oo kumanaan askari si kharsoodi ah tababar ugu dirtay eritriya iyo dalal kale dowladda soomaaliya ayaa kumanaan askari u dirtay dalalka dibadda ahi si ay u xoojiso ciidamada xoogga dalka oo dhisme oo ku socdo dagaalna kula jiro khawaariijta al-shabaab sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha soomaaliya xuseen sheikh cali oo waraysi siiyey idaacadda v o e da ayaa sheegay in soomaaliya ay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay saddex kun oo askari dibadda u dirtay dalka eritaria iyo dalkaasi uganda la taliyaha amniga qaranka soomaaliya wuxuu sheegay in lix kun oo askari oo dheeraad ahi loo diri doono dalalka etobiya iyo masar tiradaani ayaa ciidanka loo diray eritreya iyo uganda iyo kuwa la qorsheynayey inta tababarka loogu qaado masar iyo etobiya ay gaarayaan hal kun iyo labo boqol oo askari waxaa rabnaa inaan dhammaystirno diyaarinta shan iyo toban kun oo askari sanadka laba kun addelabaatanka ayuu yidhi la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud sida ay ogaatay warbaahinta intii ay socotay soo daabulida ciidanka laga keenay dalka eritreya ee tababar ka soo dhammaystay diyaaradda keentay muqdisho waxay eritreya ku celinaysay ciidan kale oo cusub oo tababar loo diray kuwaas oo laga qoray magaalada muqdisho warkan ayaa imaanaya iyadoo warbixin uu soo saaray macadka heritage ee daraasaadka siyaasadda uu shakigeliyey in dowladdu ay buuxin doonto bisha disembar laba kun afar io labaatanka qorshaha la doonayo inay ku hesho afar iyo labaatan kun oo askari oo diyaar u ah inay la wareegaan mas-uuliyadda amniga guud ee qaranka soomaaliya xilligaas waxaa qorshaysan inay dalka isaga baxaan ciidamada howlgalka midooda afrika ee soomaaliya ee loo yaqaano admis jadwalkani waa mid hami weyn leh sababtoo ah laamaha amniga soomaaliya uma badna in ay si buuxda u madax banaanaadaan wakhtigaasi sidoo kale uma badna in al-shabaab laga adkaado ciidan ahaan ayaa lagu yidhi warbixinta heritage warbixintu waxay xustay in bishii nofembar ay dowladda soomaaliya ka codsatay admis in dib loo dhigo dhimista ugu horraysa ee labada kun oo askari lix bilood ah laga bilaabo diseembar ilaajuuncali waxa uu sheegay in dib udhacaani loo codsaday in ciidamada soomaaliya ee howlgalka admis kala wareegi lahaayeen goobaha ay joogaan ay ku maqan yihiin tababar dibadda ahi dhinaca kale waxaa isguraya wakhtiga dowladda soomaaliya waxaa laga doonayaa inay diyaariso ciidan qaran oo admiskala wareego amniga dalka inta aan la gaarin wakhtiga lagu ballamay oo ah dhammaadka sanadka uka si dalku uga gudbo